kulliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alpha ayaa soo qabanqaabisay kulan lagu magacdiray New Environment, kaasi oo ku saabsan sida ardayda afreeshka ee sanadkani ku soo biiray kulliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alpha loogu sharixi lahaa deegaanka waxbarasho ay ku soo biireen looguna soo dhaweyn lahaa jaamacadda. Waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xasan iyo Najax Maxamuud oo ku hadlayay afka ardayda guddiyada. Waxaanay soo dhaweeyeen ardayda fresh, waxaanay ka warbixiyeen wixii ay kala kulmeen. Runtii waxaad doorateen kulliyad annaga nooga duwan kulliyadaha kale oo arrimihii bulshada aqoon idu ku filan oo waayo aragnimadeeda iyo khibradeeda iyo tayadeeda iyo dhisnaanteeda lehna wata ay idiin soo gudbin doonaan insha allah aqoontooda. Waxaan ka helay notification badan, waxaan ka helay macalimiin aqoon leh, waxaan ka helay kala kulmay dad khibradeedii aqoonteediiba wata, waxaan la kulmay dhiin aan ka hanweynayn ardaydiisa u dabacsan la hadlaya khilaafka dhacana siday tahay waxa liya. Marka maasha Allah horta waan soo dhaweynayaa qaar ka mid ah macallimiinta kulliyadda madaxa arrimaha ardayda ku xigeenka hormuudka ICT-ga hormuudka kulliyadda engineering-ka ayaa soo dhaweeyay ardayda ugana mahadnaqay hormuudka kulliyadda arrimaha bulshada qabashada xafladan. Anu mid baa idin ugu dhiin badaysataan kulliyadda social science-ka dhiin xamse been idin sheegay maa wallaahi ardayda aad wuxuu la raadiyaa. Inta ugu dambeysa maalmahan ugu dambeeyay xaflada halkan ka jiray xafladii xaalad jirtay ma inta kaloo dhan tirinna halkan ka socday kulliyadiisa ahaayeen wax wanaagsan buu idiin hayaa idinku, laakiin haddii dad ka faa'iideysataan waxa weey wad ka faa'iideysan kartaan. Department-kiinani waxa weeyaan kulliyada aad isku soo taraya, aad bay u soo badanayaan, dad badan baa imanaya. Taasina waxa weeyaan waa maamulka iyo systemka iyo macallimiinta ayaa koosgareey inay ardayd badataan. Cid kaloo xaflad qabtay maleen maayo inay jirtay wanta xamse dheertiin dhowr goor horan waan sheegay xamse dheertiin jaamacadda sharci bay leedahay. Sharcigaasi waxa weeyaan waa dantiina idinka laydii sameeyey, wax laydinku xumeynaya, wax laydinku adkeynaya maaha. Sharcigani wuxuu idinku hagayaa inaad noqotaan arday wanaagsan. Hormuudka kulliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alpha Professor Xamse Xaaji Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alpha Axmed Gooran ayaa soo xiray munaasabadan ardaydana ku soo dhaweeyey kulliyadda iyo jaamacaddaba. Kulliyaddan aad ku soo biirteen ee aad doorateen maxaa idinkaga soo horeeya? Jaamacadda Alpha timaadeen jaamacad wanaagsan oo doorashadiina aad ku timaadeen idinku iyadoo aanay cidi idin khasbin ayaa choice-kiina halkan ku timaadeen. Kulliyadda arrimaha bulshadaad sii doorateen, kulliyaddan maxaad ku doorateen, maxaad ka filaysaan, maxaa idin yaal, maxaa idinka horreeyey? Annagu waxaanu doonaynaa oo kulliyad ahaan naga go'an inta halkan aad joogtaan in aad heshaan ugu yaraan lix tababar, ugu yaraan lix tababar inaad heshaan, oo lixdaa tababar tababar kastoo aad qaadataanna aad shahaadadiisa aad heshaan. Marka waxa weeye aniga iyo kulliyadaydaba waxaan naga go'an waxa aad naga filaysaan iyo wax ka badanba inaad naga heshaane idinkana waxaan idinka doonaa dadaal inaad la timaadaan oo wixii halkan aad u soo doonateen aad ku dadaashaan sidii aad u heli lahaydeen, aad waliba ugu faa'iidi lahaydeen. Annagana waxaan naga go'an waxyaalo intii aad naga filayseen ka badan in aad naga heshaan haddii alla ka dhigo. Nin walba intuu ku qabsado shamaca unba gurigiisuna ka iftiimaya, gurigaagiina waa qalbigaagii quluubtaadi iyo maskaxdaadi waxbaranaysay. Marka commitment baa laidinka rabaa. Commitmentka laidinka doonaya waa inay ardinimo idinka muuqata. Ardinimada idinka muuqanaysa maaha iskuulkii hooyo aroortii ku kicinaysay ee lagu daba taagnaa, macalinkaa ku daba taagnaa. Waa mid ay salka ku hayso inaad tahay qof responsible oo waayeelo oo dhisan ayaa laidinka rabaa, rag iyo dumarba.